saaka subaxnimadii hore ayaa bulshada reer Berbera waxay isugu soo baxeen xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May sanad guuridii 28aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda ay dib ugu la soo noqotay dawladdii la isku oran jiray Soomaaliya. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku labisan calanka Soomaaliland ayaa waxa ay lug socod kaga soo dhaqaaqeen hotel shada yar ee ay ka soo gaariyeen fagaaraha loo diyaariyay xuskaasi, waxaana maanta shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday dabaldegaasi ka mid ahaa shirkadda Omar oo shaqaalahoodu ay siisteen astaamo iyo calamo muujinaya xuska 18 May. Waxa kale oo shirkadaha iyaguna goobahaasi ku soo bandhigay cududooda ka mid ahaa shirkadda gaasta ee Unigas, hay'adaha dowladeed ee iyaguna sida weyn loo soo abaabulay waxa ka mid ahaa haamaha kaydka shidaalka Berbera, dekedda magaalada Berbera, xanaanada xoolaha, wakaaladda biyaha Berbera, shirkadda Layrka. Waxaana bulshada iyo shaqaalahaasi hay'adaha dowladeed isugu jira lug socda isticmaalaya horkacaya ciidamada qaranka ee kala duwan markii ay soo gaareen fagaarihii loogu diyaariyay khudbadahana. Bugadira waxa la garo bugadira bugadira sidoo kale Soomaaliland oo dhan ee waxa garo si gaar ah bugadira heer saxiyo heer Berbera sida sharaf kale karaamada leh ee qiimaha leh deerada leh wadaninimada leh ay uga soo qayb galeen xuska maalintooda sultan kanawi waa maalin la taabtana waa maalin qof kasta oo Soomaaliland qalbigiisa ku xadan waa maalin tan dowlad Soomaaliland waa maalin tan Soomaaliland bishaad wax wada yeelatay cid wax yeeli karta dhammaantan telefoonka taagan lahay laday mahay reer Soomaaliland oo dhan saxaaba dhammaan ummaddan faraha badan ee gobolka saaxiil gaar ahaan degmada Berbera isugu soo baxday iyadoo Soomaa waxay muujinaysaa miisaanka iyo mugga ay ku leedahay 18 May. Soomaaliland way 18 jirsatay alxamdulilaahi rabbilcaalamaan kuquuso quraan jooy weeye allahu akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato. Maanta ama kelmadda loo qaatay maxaa farxad ku dhiga sanadkan waa ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadhaa. Taasi waa kelmad culus qof kasta oo daran loo garan karo. Isku maan baynu nahay, waxaynu halkaa ku soo gaadhnay dadaal aynu isku mid nahay oo aynu dhinacyadaysa soo haysanay. Sidoo kale iyaguna waxaa dadweynaha reer Berbera kala soo qayb galay dabaaldegani wasiirro ka socda xukuumadda dhexe oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Maanta haddaad suuqyada marto iyadoo ay lacagtu waran tahay in aadan cidna wiil gooyay in boog ama rabshooka ay dhacaan, marka loo eego wadamo fara badan oo welida aqoonsiga leh inagala horumarsan oo ay saasi dhici karayn ummadda ama shacabka inaa reer Soomaaliland oo dhan inaan ugu hambalyeeyo sanad guuradii 18-aad ee madax banaanideeda in la soo noqonay. Waxaa kaloo gaar ahaan halkan ugu hambalyeynayaa uga mahadnaqayaa shacabweynaha reer Berbera iyadoo rabaan oo kuleelkaasi jiro isugu soo baxayna u dabaal degaan sanad guuradaas 18-aad. Weyn waxa weeyaan maalin weyn aad iyo aad bay maalintaani nagaga taallaa. Waayo waxa weeyaan astalata ay naga kulmisay iyaan nabadgelyaa ku hadlay hore umar bay keentay. Dhammaadeen ayaa waxaa mar kale dabaaldegu uu ka bilowday dhinaca badda iyadoo halkaasi doonyo iyo maraakiib ay raaceen xukuumadda wasiiradii ka socday iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha shirkadda Omar ee Berbera Axmed Masri oo isaguna la hadlayay Star TV ayaa guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland ugu hambalyeeyay sanad guurida 18-aad. Gabadaan Kariim, annagoo ah shirkadda Omar International Company waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno maanta xuska sanad guurida 18-aad ee ka soo wareegtay qaranimada Soomaaliland oo ah 18 May. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rumaysannahay in ay tahay maalin qaran oo lama taabtaana, waana
جريتان كسومالان قدبك كوباد ويان إيردين مي هدي إيردين مي أنا مش جرين معنى هذا وحوي مترو دستور مترو أيضا قرن مترو شعبي مركا إيردين مي وحوي تهاجن تهاي وأستان كوباد قرن مت جمهورية سومالان سيدا درتيد وحنكو بورنا يا أنو كفايسنم فرصة شعب وينار سومالان إن أقعدان إن إيردين مي أي تهاي أستان كوباد جريتان كجمهورية سومالان هذه أتبدل مهتمين. نحن بليو الدرة يا سنة جورس تلاتنا استديت وان كمي دمام مد سومال لاميرك سويتشوان وحن ليا حنبليا حنبليا. الدرة يا دمام صعب كرير سومال لاميرك سويتشوان حنبليا لسوقه بكرين عرصة سديد يتوان كمي ومانين على عيار كوي مانين ومانين دي كفر ده. وحن ليا هاي مانين تاسي مان توحوي دك سر سر سومال وحن مان توتهي مان عد وعداك يدي نافي. مبارك نيرك ستار تيفي بربره.